السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أول أكسن تعود يا الجديد دبنا ميرك استوديو شوك تامبا تعود هديت كعصب تاي تشانل كاوي تامري كوجور سي بلي سبسكرايب صار كمبلا الكن فرو صار نقطة تعود أو جوه ريا أديات بتصدق لو جمعة تاي كم النقاشة دا تشانل كينا تانكس وهجاج خط واحد سي شرف يا عسي يا كرامه يا مك يا ميسان لا أرتع نقوم هاد علنا يا أصحابته مديرة دير كحرنا تشانل كيجا يا أصحابته عصوب أكو صابير تي تشانل كيجا ونلي يا يجنا السود وهذا أديات بدو هذا مهاد سنتي دمانتي بأصحابته كحرنا تشانل كيجا ينت قدر كذا صابير دون تبع دمانتي بع عنا بكتجي ما يوم مدة الصومالية إن أدي بنا وضع على هاي دمانتي بحنج لي هاي one love you have we love انت بع een waxa weeye waxaan maanta ka hadlaynay ee qamar suugaani oo ogtiin muqdisho tagay kana tagay Hargeysa muqdisho si wanaagsan lagu soo dhaweeyay show uu doonayo inuu qabsoomo een iida kadib inuu qabto show ayuu doonayaa iida kadib showgiisa wuxuu ku sigtay inuu baaqdo ama aanu qabsoomin fanaaniin caana ma daaba aan garab taagnay ama cid aanay marka ka muuqanin balse yaa soo raacay showgiisa inuu qabsoomo la doonaya 13ka bisha sidii kuwadan marka maxay ahay yaade u fududeeyay yaa u hol yareeyay bal iyay kula tahay baad muuqaalkan iyo fiidiyogan iyo bal hadda la soo arkaa marka hore waxaan si guud u salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan la nabad ku wara marka xiga waxaan caaw soo dhawinaya walaalkay saaxiibkay fanaan aan jeclahay Qamar Suugaani oo igu la soo Muqdisho bulshada qaliga ah waxaan halkan u soo fadhiisanay inaan idin la socodsiino showgii qiimaha lahaa ee sugeysan ee fanaan Qamar Suugaani insha Allah inaan idin sheegno muddada la qabanayo iyo waqtiga uu yahay balse markii hore waxaan soo dhawinaya walaalkay aan jeclahay bismillaah ee walaalka wanda wax Allah ku sharfo sidoo kale ana aad iyo aad baan salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed inta ku abtirsataa Soomaalinimo marka labaad waxaan idinka bilaabayaa idinka salaanto galbaahiga fadhiya walaalkay sidoo kale waxaan u sheegayaa dhammaan asxaabteena iyo ummada Soomaaliyeed baa insha Allah kaana programkii iyo xilliga uu yahay insha Allah oo nimcaan si fiican inoogu faahfaahin doono hadda la yiraahdo waxaanu joognaa Muqdisho ku soo dhawow Muqdisho walaalkay Muqdisho waa caasimadda geeska waa magaalo wax weeyaan bulshadeedu ay aad iyo aad u qaalataa shacab qiimo badan baa ku nool Allah nabadeeyo culada ka dulqaado waan ku faraxsanahay inaad xamarti madoon Muqdisho kugu arko aniga muddo fankaaga kor ka taageeraya saaxiib ku soo dhawow Muqdisho marka xiga bulshada qaaliga waxaanu sheegaynaa inaanu showga ka dhignay 13da bisha maalinta khamiista habeenka oo jimcuhu soo galayo hadii lehna qof nagu gaarsiyo bulshada reer Muqdisho waxaanu leenahay waan wada caawin doonaa gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafiya waxa in leh Qamar Suugaani kusoo dhaw geesteeda waxa fadhiya Saadiq Aqmo Dhige oo isaguna ka mid ah bulshada qaaliga ah ee sida fiican Muqdisho nagu soo weey oo kala kacaya shoogani maadaaba uu nimaahay la oo ka muuqda meesha nimcaan hilla waa fanaan cod macaan ila qabiyada oo siyaasadda iyo qabiyada iyo qabyaaladu xasbe ay ka dheeriyeen kana marinayeen xaqiisa ee waa fanaan runtii aan aad aan jecelahay aadna aan u ixtiraamo karaamo iyo xushmad balaaran aan hawada u soo marinayo sida wanaagsan uu walaalkii u soo garab istaagay oo marti ku aha Muqdisho ee dad wada dhashay inay balse nin walow meelba ku dhashay oo ku barbaaray oo dadkeeda fahmay ma fahanteen marka hadii aad meeshii aad ku barbaartay aad ku dhalatay ee laga yaqaanay aad ka tagto oo aad tagto meel kale waxa aad noqonaysaa qariib waana tahay dad qariib ba Soomaa oo demeeshi meel aan ahayn ba timi oo aanad la qabsanin marka waxay noqonaysaa in lagu caawiyo oo lagu garab istaago oo aad raacdo dadkii meesha kaaga soo horeeyay ee maxay ahay meesha deegaan ahaan u degana ama waxa kaaga soo lug horeeyay ba nimcaan hilaac iyo Qamar Suugaani inkastoo meel ka soo wada bixin oo Hargeysa ahayd balse haddana nimcaan hilaac ba kaaga soo horeeyay Muqdisho oo la sii qabsaday imikana waxa garab taagan waa nimcaan hilaac salaam boqortayrta ku leeyahay nimcaan hilaac cudnaanu ku bari maayo dadka Soomaaliyeed oo kooda yaqaan Qamar Suugaani waxaan leeyahay showgagu kuu kala kacaya saaxib because maxay yeelay de sawta
نمعان هلا عبا قرب كاقة تاقن هالكا توقتان هو مقدشو شو قاقة سوح نقون دونا شو رونتي آد لوحي سين دونا كودايشة بدنا من نام دونا داد بداني اي كوداين دونا سودو كوو قبصوما إن قستو شو يقروح بدن وكالي قدساني اي مقدشو قبصومين إن يال قردبا من باجرتا وحوي حقا أمانكا أمانكا إن بتقليدنا الله أصوغو أمانكا إن بتقليدنا إلهي بابحيا أو هيا مقدشان إنتسان إلهي وقبرينا إن إلهي نبتقليو يا أمان بوحاء الدنيا دي نبتقليو دي أمانكا ينبضع وحكا معانا مجرتو إنتاس أقودا كلمان مقدشة ويحي كالوردا سبق إلهي ويهي ستا آدياد باني دي تشعلي رهي المقدشة ميل كستو تشوكتان سيدا وناكسان ولالك أسود ويسان واحد ليه كسو تيريا مسكيكا قمر سوغاني عمامة دي شرفتا مشكا قدعي قادي رنتي دي هرقيسا أو كالكعصانيد أو شدنايد يدنا دي هرقاسا أو سي كالكعصانا لا سيكستبا هاتي وحبيان هذا اللي دي دارين آدياد بل مالسان دي أصحابتك على الشرن الكيغا سيدو كاما حاند ليه نمعان هلا عكالي اللاب فانكا قيس كل حوضة مع الحوك هاين تادا واد العدام كلي هرمر وناكسن سيدو وناكسن غمر سوان سولي ويسي سيدو وناكسن فنانين تا هير مقدشو ان كاميدا أدوكو كالكعصي Please subscribe channel Kusobir channel ka like tana nagu dhiirigeli share kare